تانيا وحي كدن بيي ماركي ورور كا تاليبان اي سير رسمي اولا وريغين تلادا ودن كا افغانستان شان ايا توبان كيوغوس لبادا كوني ايا كوبيا لباتن وحسي حوغان كرغو كا ايا قيمها لغو كلايبسدو نوعيا دا داركا غرهانا نوعيا دا كلادوان اي داركا اي كل بيستان دوماركو ايا اي كواس توران چيركو دا ايا وحي چابكو ايا عمامدح واوين ايا رقو مدح ايا قورتا كدو تانبا اي كميديهين sida ay faafisay saxaafadda dalka Afghanistan qorshayaasha dawladda cusub ee ururka Taliban ka dhisayaan wadankaasi waxa ugu muhiimsan oo ay si buuxda u hirgeliyeen ku dhaqanka shariicada Islaamka iyagoo ay taasina waajibinayso inay dumar ku jirkooda asturan kuna labistaan dhar asturan oo uu xijaabku ugu horeeyo waxayna taasi sababtay in qiimaha xijaabku uu sare u kaco qaar kamid ah dadka ka ganacsada xijaabka dumarka iyo cumaamadaha ay caanka ku yihiin dagaalyahanada Taliban ayaa sheegay inuu suuqoodu si xoogan oo xamiya uu kor ugu kacay toddobaadkii ugu dambeeyay waxayna tilmaameen in ka hor intii aanay Taliban talada dalkaasi qabsanin ay maalin kasta iibin jireen 4-5 inta u dhaxaysa oo xijaab balse ay hadda iibiyaan ugu yaraan 20 xijaab halka sidoo kalena ay Taliban ay ka hor maalintii ay iibsan jireen ilaa 6 cumaamadood oo qura laakiin ay hadda iibsadaan in ka badan ilaa 30 cumaamadood maalin kastaba waxa kala dadka iibiya xijaabada iyo cumaamadahuba ay warbaahinta u sheegeen in qabsashadii Taliban ka hor xijaabka lagu iibin jiray qiimo dhan $12 iyo bad waqtigana uu qiimihiisu gaaray ilaa $14 waxa kala ay sheegeen in qiimaha cumaamaduhu ay markii hore qiimahoodu ahaayeen $4 balse uu hadda noqday ilaa iyo $30 inkastoo qiimaha uu ku xidhan yahay hadba heerka tayada marada la iibinayo iyo xijaab ama cumaamad ha ahaatee afayeenu hadlay ururka Taliban ayaa hore u sheegay inay dawladda cusub ee Afghanistan ay si buuxda u tixgelin doonto dhammaanba xuquuqaha kala duwan ee shariicada Islaamku siisay dumarka iyo reer Afghanistan waxayna taasi ka dhigan tahay in dumarka dalkaasi ku nool ay u labistaan si asturan waana sababta keentay in mar qura uu sare u kaco qiimaha xijaabku Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad تلفزيون كصاب قون مال اسلام اي فتوى مقبتا ويديمو ديني اه مدونيسا موبيل كاغا اناد كبرتو عشره ديني اه او اف صوماليا اسلام اي فتوى وحد كهليسا فتوى ديني اه تفسير حديث فقه سيرو دقن كسوبن دعوين سوقر فتوى أما إسلام أنا دير هل شن إبر